magaalada burco waxa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo calaamasaara taas oo lagu calaamasaarayo aqal mahad aqal maxamed aqal xasan aqal nuur oo ka mid noqon doona madax dhaqameedkii kala duwan ee gobolkan togdheer munaasabadan oo ka qabsantay hotelka deer ee magaalada burco ayaa waxa ka soo qayb galay waxgarad madax dhaqameed haween dhalinyaro iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan waxaana ugu horeeyay munaasabadaas hadal ka soo jeediyay waxgaradkii sidoo kale taqooyankii kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabadaasi waxaana ilaahay uga bariyeen aqal mahad aqal maxamed aqal xasan inuu u fududeeyo xilka uu qaaday halkan hotelkan waxaanu ku calaam saaraynaa aqal cusub oo reer burca aqalkaas soo jireenaha ان عاقل مهد عاقل محمد عاقل حسن عاقل نور انت سو عاقل وتصدا عاقل كاسو جيرينها برعاكم معروفه ان هدي بكرون يحيى انه هلكن كو على مسارنا ان وا لو دعينا عاقل كينا خيلكا وفودوديو ان ان اوغيسينا gobolka reer burco in عاقل ka lagu calaam saaray maanta oo bisha 6 tahay bisha 12aadna ay tahay magaalada burco oo عاقل معروفه oo reer burco yahay oo soo jireena waa bi عاقلها oo ugu عاقلها marka waxa weeyaan waxaan imkana bulshada kale u sheegaynaa reer Soomaaliland iyo kuwa reer burcaaba inuu caaqilkaas caaqil cusub soo kordhiyahay una yahay hadii bakoriye beesha Saciid waqooyi hadii bakoriye burca degan hadii ay beeshu isku raacday oo ay doortay caaqilka oo maxaan ku hayda caaqil soo jireen hayo dhaxaltooyahay oo maxaan ku hayda ila afar oo ila shan oo maray hadii uu maxaan ku hayda inuu yahay wan wada ogsoonahay waana la isku raacsan yahay daanana waanu taageerna maadaama odayaasha ka soo qayb galay iyo maganaashay uqaashida gobolka nahay waanu taageerna waana u ducaynana xilkana ilaahay ku astro xafladan maanta aanu isugu nimi أقول على مساري محيط عاقل محمد عاقل نور عاقل حسن نور عاقل ماذا المهد ولو كعي هاي مهد خربط الله ذكرنا يو ومعد ولا ذكرنا يسوع أنا عندنا لو شيءين وحويان سلطنة نوا سلطنة مكقرني شفتي ومركز تكع أنا ولا أجي هاي مركز وحنقول شيءين ومدى غير برعو إنه أنا عاقل كاس ما أنتان ولا يكون بري إنه هوشوا فضيو عاقل مهد أو أها عاقل أن مقعونين لكن تدخو عاقل ويقاني أو عاقل أها كنا شقينا يي متدلر سقوا عاقل لماذا أول بكو شقينا يي سقوا أن مقعونين ما أنت هل كان أيام وجو أنسحني إنا وجو شقيا باشا عاقل نمو ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu ku garab galo waxaynu isugu nim halkan inaynu calaam saaro aqal mahad aqal maxamed xasan isagoo soo tirsaday shan aqal isna maanta kii la xad yahay isagoo intaas soo tirsaday mahad maxamed xasanna oo maanta kii la xad galaayo waxaynu halkan isugu nimi calaam saarkiisa calaam saarka aqal mahad aqal maxamed xasan dadweynaha sharafta leh beesha Saciid waqooyi oo maanta halkan ugu dooranaysa caaqilkii lixaad hanbal yabaan leeyahay caaqil anigoo ah ina caaqil Cabdilaahi Maxamed Biixi halkan maanta madashan sharafta leh waxaan ku wareejinayaa caaqilnimadii aabahay ka dhintay Maxamed Biixi Diiriye adeerkay Mahad Maxamed Xasan waxaan ku wareejinay caaqilnimadii gacanta aanu ku haynay oo ka geeriyooday Mahad Maxamed Xasan xafladan sharafta badan leh ee laga soo qayb galay aan ku calaam saarayno caaqilka lixda caaqil nimo tirsanaya caaqil Mahad Maxamed Xasan anu waxaan ahay odayaasha beesha Saciid waqooyi runtii markaan ka baaraan degnay caaqilnimada maanta inuu u qalmo markaan ka baaraan degnay inuu qaban karo xaaladda maanta oo caaqilnimada Mahad Maxamed Xasan soo ku shaqeyn jiray muddo dheer caaqilnimo waxaan Saciid waqooyi hadaan nahay odayaasha waxaan u dooranay aqal mahad aqal maxamed aqal mire waa noogu duceynaynaa beesha Saciid waqooyi in aqalka loo doortay oo yahay aqalkii ugu horeeyay oo hayna 7 aqal u yahay ayaan ugu hambalyeynaa barti sharafta goobtan sugu timid una timid calaam saarka aqal mahad aqal maxamed aqal xasan aqal nuur waan aaminsanahay mahad maxamed xasan inuu ka soo baxayo aqalnimada reerka una ururinayo una noqonayo qof reerkaas ururiyo oo ka warhay ugu dambeyntii munaasabadan ballaaran ee calaam saarka waxa dad kala duwan ka soo jeediyay aqal mahad aqal maxamed aqal xasan aqal nuur oo ah aqalka la calaam saaray waxaan uga mahadnaqay shacabka kala duwan ee doortay xilkaasi ay u igmadeen isagoo sidoo kale tilmaamay inuu ugu shaqeyn doono cadaalad iyo sidoo kale sinaan dhammaantiin waan idin mahad celinayaa marka hore anigu waxaan ahay Xaaji Maxamed Xasan ina kharbad baan ku magac dheerahay beesha halkan fadhida boqol iyo konton sanadood ayaanu caaqil u ahayn ilaa awowgay aabahay saddexaanu ilmaadeerahay oo caaqil Axmed Biixi Diiriye iyo caaqil Muuse Biixi Diiriye iyo caaqil Maxamed Biixi Diiriye oo imka ugu dambeeyay ayaan uqaalahayn mar walba waxaan laga helay hormuud reerka u taliya ayaa laga helay beesheeda sida awgeed maantana mar hadaan u hanan karano oo aanu nahay cid caaqilnimadii soo jireenka ahayd ee shantan ama lixdan nin ka horeeyeen maantana waanu hanan karana aad baad u maasantii hadaad i garateen waxaan Ilaahay u baryayaa Ilaahay oo asro dhammaan Ilaahay oo asro ayaan Ilaahay ka baryayaa waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad la shaqaysaan isku soo dhaxooriyo munaasabaddan ballaaran ee lagu calaamasaarayo caaqilkan ee ka qabsantay magaalada Burco ayaa ku soo gabagabowday jawi degan Khalid Bakeyle wararka muqbaaya caalamiga Star TV Burco.